dilka iyo dhaca iyo xadgudubka waa waxa bini'aadamka mar walba ay sameeyaan oo dabeecad u ah. Inta badan caasimadaha ama magaalooyinka waaweyn waxaa ka dhaca dil qorshaysan iyo dhac nuuc waliba leh. Wadamada hormaray waxaa maalin walba la dhacaa goobaha ganacsiyada kala duwan, gaar ahaan kuwa dahabka iyo dhaymanka ka ganacsada, kuwa iibiya qalabka elektroniga loo yaqaan, iyo xitaa maqaayadaha caalamiga ah. Laakiin kuwa falalka dhacay iyo dilka geysta ama waxyaabaha kale ee dadweynaha waxyeeleeya hantidooda iyo naftooda waxaa si gaara isha la raacdaa kaamirooyinka wax basaasa ee loo yaqaana CCTV-ga, kuwaas oo inta badan sahla in dib loo soo qabto kuwa falal dembiyadada geystay, kadibna kuwaasi waxaa lagu ciqaabaa mudnaantooda iyo dembiyadooda intay la eg tahay. Haddaba barnaamijkan dabagalka CCTV-ga waxaan maanta ku eegi doonaa dhacdadii dhowaan ka dhacday Muqdisho ee lagu dhacay dukaan iibiya waxyaabaha elektroonikada oo lagu magacaabo Kah Electronic, midkaas oo ku yaalla agaarka Soobe ama kilomitir 5 sida dadka qaarkii ay ku garan ogyihiin. Inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta oo bisha 30 Juun 2021 tahay ay soo qabteen mid ka mid ah kuwii falka dhacaasi geystay, midkaasi oo ah ninka bistoolada ku hubaysnaa ee baaciyay wiilkii dukaanka iibinayay. Waxaan qiimeyn iyo dabagal ku samayn doonaa waa sida malahayga u yahay habka uu dhacani u dhacay inay u muuqatay mid la qorsheeyey ama inay jiraan wada shaqayn ka dhexaysa ragga dhaca geystay iyo qof gadaal ka imaan doona, sababtoo ah ninkaasi habka uu isaga laf ahaantiis u dhaqmayay oo ahayd mid shaki badan keeni kartay. Waxay saacaddu ku beegnayd 3:00 galabnimo, waxaa dukaanka Kah Electronic ee Soobe ku yaala soo galay laba nin. Mid ka mid ahaa labadii nin wuxuu si toosa u abaaray wiilka yaraa ee dukaanka iibinayay isaga oo tusay bistooladii uu watay, halka midka kalena uu markiiba si toosa u abaaray halka taleefoonada ay ka buuxaan, isagoo jeebka kala soo baxay bac madow uu sitay. Markii uu dhowr xabo oo taleefoono uu ku guray, bacdii waa idilaacday, halka midkii hubaysnaana uu eegayay taleefankii wiilka shaqaalaha ahaa. Wuxuu soo qaatay sidaad aragtaan isla bacdii shirkadda astaanteeda ku tiilay si ay ugu gurtaan taleefoonada ay dhacayeen. Wuxuu midkii kale u tilmaamayaa sidaad aragtaan mobayl ama shay isagu u arko inay muhiim u tahay inay hore u sii qaataan, halka midkii kalena uu si degdeg u soo qabanayo wixii loo tilmaamay. Midkii taleefoonada gurtay durbadii wuxuu si dhaqsa ugu baxay dukaankii isagoo saaxiibkii ugu baaqaya inuu soo baxo ama uu soo raaco. Isagiina wax badan kama sii dambeyn oo laba ama saddex taleefoon ayuu jeebka ku sii rutay, sida ay la tahayna wuxuu wiilka yar u sheegayay inuusan madaxa kor u soo qaadin. Wax ka yar 7 ilbiriqsi markii ninkii bistooladda ku hubaysnaa uu albaabka ka sii baxay, waxaa soo galay nin u muuqday inuu taleefon ku hadlayo. Markii uu dukaanka soo galay, waxaa markiiba soo istaagay wiilkii yaraa ee dukaanka iibinayay isagoo madax haystaa. Markii uu sheegay wixii dhacay, ninkii sida la rabay uguma falcelin sida muuqata, wiilkiina wuxuu u tilmaamay raggii tuugada ahaa oo sii baxsanaya. Si walba ha ahaatee, ninka dukaanka soo galay wuxuu wiilkii yaraa ku hakinayaa dukaanka isagoo u muuqday inuu wiilka yara dejinayo isla markaana la xiriirayo laamaha ammaanka ama dad kale. Laakiin haddana waxaa muuddaa in ninka ay wax ka qaldan yihiin, bal sidee ku dhacday taleefan aan si saani ah loo garaacin ama aan daarnayn in dhegta la saaro sida in la wacayo qof kale? Taas waxaa ka sii daran markuu wiilka dukaanka iibinaya uu isaga dhigayay qof caawinaya sida uu isha ugu xadayo laba jeer waxyaabo u muuqday screen protectorska. Inkastoo wiilka dukaanka iibinaya la dhihi karo waa uu sheegay, haddana ninka bistoolada ku hubaysnaa ayaa mar madaxa kaga garaacay bistoolada, malaha wiilka ayaa la hadlay iyaga. Dad ayaa isweydiin kara maxaa wiilka taleefankiisa loo qaadan waayey. Xaqiiqdu waxay ila muuqataa ragga tuugada ahaa waxay heleen taleefoono ka cusub kana qaalisan taleefanka wiilka uu sito, marka baahi gaara uma qabin sida ila tahay. Muddo yar kadib, wiilkii dukaanka iibinaya iyo ninkii kale waxa u yimid qof kale markii uu weydiiyey waxay dhacay. Haddaba muuqaalkii oo dhammaystiran si deggan u wada daawo.
We'll be right back.